dhakhtarkaan u socdaay qofkii ugu horreeyo dhakhtarkan qofkii ugu horreeyay baan aniga hadda isaan la furin haddana iyadoo anigoo qofkii ugu horreeyay waxaad arkaysaa inaan xushmadi ka jirin anoo qofkii ugu horreeyay ah oo hadda meeshaan laynkan soo gala marka la furo cisbitaalka waa sitigay yaa waxaad arkaysaa inay dad badan iga horumarinayaan yaa aniga oo qofkii ugu horreeyay ah kaan ah jambresmed waaye waa cisbitaal yar sitiga ku yaala dad xun baa ka shaqeeyaan bili aadan ahayn yaa dad aan bili aadan ahayn hadda waxaa waaye aniga daawo la iisoo siiyey daawo haddii la iisoo siiyey haddaad arki lahayd daawadaasoo la iisoo siiyey lacag badan la ka bixiyo $52 or $55 koobee aan bixiyo haddana waad arkaysaa daawadaas ma aha daawo originaal ma aha $350 oo joogta marketka $52 koobee aan ka bixiyo laakiin originaal ma aha was supposed to be orange like Morris amal like orange but right now this damn medicine look like a pink look like a very pink soft pink and that's in the gel it's not like a gel it's a very hard look like plastic in laga sameeyo malaysa kofarkeeda jalo yar oo biyo amal hana gudaha ugu jiro halkii la rabay inay jalo oo kale oo color ah ku jirto aniga daawadan waxaa la ii siiyey oo la igu soo qoray inay xaar iga keento oo kolonkayga soo nadiifiso oo buubigaas iyo waxaasoo dhan iga soo nadiifiso hase yeeshee waxaa dhacday daawadan inaan daariyo kasii qaado oon kusii jirado markaan readina waxaa waaye daawadan ma aha original waa generic waaye aniga horta ninkaas gabadha markay daawada originalka soo diyaarisay ninkii meesha soo diyaarinaya ku celisay Philip buu siiyey galkiina wuu iga tuuray daawada galkeeda oo la akhrinaya originalkeedna wuu iga tuuray wax hor lahu u sameeyey aniga dhan yaab wallaahi bilaahi daawo kaa bixin waaye daawo 200 oo kaa bixin waaye kaa caawin waaye maxaa kaa caawinaa ilaah ka cabsi test baa lagu dirahayaa 5,000 ah waxaa lagu soo qorayaa daawo 200 ah lagu siin maayo laakiin testiga 2,000 waa la bixinayaa 5,000 ah waxay u arkaanba inaanan warti ahayn oo dadkaan waxaa waaye dad isla shaqaysta weeyaan dad dhexdooda isla shaqaysta weeyaan dadka qaar baa waxaan laga dhigaya dad aan waxba ahayn waxaa ilaahay naga dhigay oo ilaahay maagtay rabbiga raxmaanka wax noogu dhiibay dad cadow ah dad ma aragtay waxba aan naga dhigin waa naga reerka haddaan nahay waxaan nahay reer oo dhibaato reer ilaahay hortaagay waxaa ilaahay wax noogu daray dad xun dad cadow ah baa noo haya gacanta hoggaanka noo haya ilaahay hoggaanka ha nooga bedelo dad cadow ha meel walba hoggaanka noo haya meel walba ilaahay ha naga reebo ya